بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ان ومركل اي اي تي في اي برامجيدين رسالها ما انت محامرتي وا فيصل ابروني ان ما ما لا سو دافي وحا جري ان شرر اد مهم وها او لو قبتي ودك جبوتي شرر كاسو لو سو كيناي ام سو ييمد سوماليا ايو سومالنا لو هي سيني هدبا waxaanu ka hadlaynaa in Soomaaliland ay xaaladeedii shirka si uu la tagtay Soomaaliland oo shirkaas ay ka hadlaysay waxa ka maqnaa gacan bidixeed oo aad u muhiim u ah in gacantaas oo gobolka Awdal meshii markaa lagu garnaqsinay waxa ka maqnaa gobolka Awdal maxaa keenay inuu gobolka Awdal meesha ka maqnaado fasaba bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh daawadayaasha qadarinta leh ee naga daawanaya Aero TV mar kale waxaan idin leenahay galab wanaagsan ama casr wanaagsan nimba yaani xilliga ku jiro meel kasta ee martabada maqaamka ama martabada ayaa idin ku salaamayna su'aashaad intaan ka jawaabin marka hore waxaan doonayaa tacsiina halkaan uga diro bulshada Soomaaliyeed inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaa saaka ku geeriyooday wadankan Ingiriiska qaasatan magaalada London qoraa sare oo Soomaaliyeed oo la oran jiray marxuum محمد باشا حاجي حسن oo kamid ahaa qalinleyda Soomaaliyeed ahaanin abwaana kuna culus bulshada Soomaaliyeed qoraagaasi reerkii oo horidiisi iyo caruurtiisi iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed ayaa rabaa inaan halkan taasi uga diro inta ka dib hadaan u soo noqdo su'aashaada shirkii Soomaalida loogu qabtay dalka Djibouti anigu ma oranayo shir Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa la qabtay laakiin waa shir Soomaaliyeed oo lagu qabtay dalka Djibouti maxaa u sabab ahayd shirkaasi inay ka maqnaadaan qorweyntii ama bulshadii gobolka Awdal oo ahayd mudantii gobolada Waqooyi ayay su'aashaadu tahay Soomaa horta runaantii shirkaasi ma ahan shir ku qotoma baahiyaha iyo aragtida bulshada reer Waqooyi reer Awdal kama maqnayn waxaa kaloo ka maqnaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo qaybo muhiim oo ka mid ah gobolka Togdheer shirkaasi waxaa muddo la soo dhiraandirinayay in muddo tan iyo intii qaranka Soomaaliyeed burburay waa shir aan oran karayno dhinac ayuu u xaglinayay marka loo eego baahiyaha is dul tuulan ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qabaan gaar ahaan kuwa gobolada Waqooyi maamulka Hargeysa ee shirkaasi fadhiyay oo hormuudnay ka ahaayeen shakhsiyaad isku xaafad ah dantooduna ay ku jaangooneed baahida iyaga ka soo fufaysa iyo waxa soo fariistay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha ka soo baxay iyo sida wax u dhaceen iyo maqaamka wax lagu qaabilay ama ay isaga hor yimaadeen intaba wuxuu ahaa mid aan u cuntameen bulshada Soomaaliyeed markaynu ka hadlayno dhinaca saxaafadda dhinaca aragtida dhinaca suuyaalka taariikheed dhinaca maqaamka iyo bulshooyinka sida wax u wadaagaan haddii marka aan ku soo dhawaado maxaa reer Awdal kaalintoodii meesha ay u bannayd waxaan doonayaa inaan ku soo dhawaado waxaan ugu magac daray guuldarrooyinka siyaasadeed ee bulshada Awdal guuldarrooyinkan ayaan doonayaa inaan isdul taago waana waxa keenay reer Awdal inay ka baxaan darka siyaasadda guud ahaan dagaalka Soomaaliyeed ma yadoonu dhinaca sii gelin aan jawaabtii ahayd in shirka maxay ugu muuqan waayeen gobolada Waqooyi kaliya in qayb ka mid inay meesha tagto laakiin qabiil kale ee meesha ka maqnaadaan maxaa keenay xilligan waxaa keenay laba arrimood baan oran karayaa ugu wax badan baa jira laakiin laba arrimood baa ugu muhiimsan midda koowaad bulshada reer Awdal iyo bulshada reer Khaatumo iyo Sanaag Bari iyo bulshada beesha dhexe loogu magac daray iminka run ahaantii in dhowaydba waxaa jiray aragtiyo isdiidan oo misna isku huursan oo haddana mararka qaar loo qiildayayo oo ka dhexeeyay in ay ka magnaadaan marka Awdal waxaa u sabab ah kaalintii Awdal marka horeba baahida la soo bandhigaya Awdal kuma isan jirin reer Awdal iyo reer Khaatumo iyo reer Sanaag marka laga hadlayo doodii meeshaasi ka socotay reer Awdal Soomaaliya cidna wax ay ka tabanayaan ma jirto oo male waana la dilo Soomaali baana dishay waa kow reer Sool waa sidoo kale waa labo reer Sanaagna waa sidoo kale marka waxaa la soo diyaarsaday ama la soo malmaloqay meelna kagama jiraan labo taariikhiyan ama sooyaalka gobolladaasi Waqooyi marka laga hadlayo
dadka reer oodal iyo sool iyo sanaag waxay kaga jireen kaalin mugle. Waxay dadkaasi ogaayeen iyada oo la soomaaliyoobay oo soomaali ay xorriyadeeda qaadatay oo jamhuuriyad soomaaliyeed la dhisay. Laakiin shaqo kuma leh, waxaan la leeyahay soomaaliyeennu ka goonay, dib baynu maxal ula soo noqonay. Marka doodahooga haddii ay maanta reer oodal garnaqsan lahaayeen ama sool iyo sanaag aan iraahdaba way ka ballaarnaan lahayd doodan ama shirkan Jabuuti ka dhacay. Laakiin waxaa meesha ka cad reer oodal inaanan doodoodi marka horeba aysan soo garnaqsan, aysan soo diyaar garoobin, ayna jirinba cid ay ka cabanayso Soomaalina oo ma cabanayso, Soomaaliyana kama cabanayso. Marka taasaa u sabab ahayd horta inay ka maqnaato meeqaam ahaan, laakiin siyaasad ahaan sababta uga maqan tahay iyadana waan ka hadli doonaa. Okay, waya, siyaasad ahaan sidee bay uga maqnayd? Siyaasad ahaan waxay uga maqnayd, waxaan xusayaa waxaan ugu magacdaray guuldarooyinka siyaasadeed oo laga soo bilaabo 1884 wixii ka dambeeyey, 132 sano ayay reer oodal ka maqan yihiin saxada siyaasadda sida dhabta marka laga hadlayo. Dadku inay siyaasadda ka siibtaan ama darka siyaasadda ay ka fogaadaan arrimo badan ayaa u sabab ah. Arrimaha marka qayb ayaa kasoo qaadanaya intuu Ilaahay inaga garansiiyo. Bulshada reer oodal waxay ahaayeen bulsho xanaaqaday ama jara baxsan oo muddo ilaa 700 sano ah ay cadow ishayeen. Reer oodal markaan leeyahay, reerka maanta oodal degan oo keliya reer oodal maaha. Reer oodal waxaa ah bulshooyin badan oo Soomaaliyeed oo u kala hayaamay bariga Soomaaliya, bartamaha koonfurta, dhulka maanta NFD loo yaqaano, dhulkan Eritrea la yidhaahdo, gobolkan Ahmaarada, dhinaca Oromada, dhinaca koonfurta Itoobiya. Dad yoogaasi u kala firxaday oo dir leh oo daarood leh oo hawiye leh oo raxanweyn leh ayaa ka mid ah horta reer oodal. Reer oodal waxaa ku soo haray intii markaasi loo arkayey in laga riixi kari waayo madaxa. Madaxa waxaa la yiraahdaa suhdimaha cadowga iyo inaga inoo dhexeeyey. Bulshada reer oodal markaa waxay noqdeen dad yool ah ama taarged u ah cadowga abisiiniyiinta ee markaa la ishayey ee 700 sano la isdilayey. Waxa dhacday kolba waxay heer soo joogto guuldarooyin badan oo aan hore uga sheekeenay oo 8 goor ay Soomaali jabtay, ayay reer oodal 2 goor dheerayeen oo reer oodal 10 jeer ayay jabeen. Waxaa dhacday markaa 1880-kii shirkii Berlin wixii ka dambeeyey, waxaa isbedelay aragtidii laga qabay geeska Afrika, waxaa isbedelay suhdimihii geeska Afrika, waxaa isbedelay dhaqankii iyo dhaqaalihii geeska Afrika, waxaa abuurmay qabaa'ilo ka guuray oodal iyo dagaalkii la oran jiray Adal Empire oo u hayaamay gobollo kale oo noqday qabaa'ilo cusub. Waxayna ka fogaadeen tuuriyada iyo halgaada ay wadeen abisiiniyiinta iyo reer galbeedkii suubanaa. Waxaa markaa soo haray beelo gooni ah, kuwaasi oo noqday kuwa yool ah oo dhaqaalahoogii iyo dhaqankoogii iyo siyaasadoodii intaba isbedeshay. Sababahaana marka ku soo dhawaanaya, waxaa markaan ka soo gudbo abuuritaankii jamhuuriyadda Jabuuti oo siyaasaddii reer oodal ay qayb weyn isbedeshay, isbedelkii milileb iyo geeridiisii la jiliyaasu markuu yimid, kadib xeelasalaase markuu yimid siyaasaddii reer oodal way isbedeshay. 60-kii markii loo guuray qarannimo Soomaaliyeed, siyaasaddii reer oodal waji kale yeelato oo reer oodal oo calooshoodu dibadda taallo oo mindhiqaradoodu dugaagu guranayo ayay Soomaali qaran noqotay. 30-kaas sano haddana qaranka lahaa reer oodal haddana siyaasadooda way sii hagaasaysay. Burburkii Soomaaliya markii haddana la gaaray, haddana reer oodal siyaasadoodii oo aanan miiraabayso oo aan markaasi miyirsan ayaa haddana waxaa lagu dhawaaqay wax la yiraahdo gooni in loo go'ayo. Gobolladii iyo deegaanadii reer oodal way soo shiiqeen, gobolkii oodal bay isugu yimaadeen. Gobolkii oodal haddana wuxuu noqday gobol intaasoo qarni tii hayay oo rafaadsanaa oo dhibaataysanaa oo aan garna helin oo wixii loo geysteen aan cidna ka garaabin, dabadeedna waa la isku dul qabsaday. Sababo marka badan awadood oo jira oo taariikhiyan ah markaan cuskado oon ka imaado dhowrkan qodob baan soo qaadanayaa. 1, guuldarooyinka siyaasadeed, waxyaabaha ay dhexleen ayaan rabaa marka qodob koowaad inaan kusoo qaato. Waxyaabaha ay dhexleen waxaa ka mid ah 1, dadka oo kala saari waaya waxay iyaga leeyihiin iyo waxa dadka kale ay la leeyihiin. Reer oodal waxaa isaga dhex qasmay jahwareerkii iyo duulaankii iyo docdocintii iyo rafaadayntii loo geystay darteed, waxaa isaga qasmay waxa iyaga ay leeyihiin iyo waxa ay Soomaali la leeyihiin.
dalka Djibouti ayaan ka bilaabayaa. Unkankii magaalada Djibouti sidaan hore u sheegay waxaa laga jeexay feeda magaalada Saylac oo xarunta maanta Djibouti da caasimadda dalka Djibouti meesha ay ku taal waxaa laga jeexay feeda gobolka degmada Saylac oo ahayd gobolka Awdal. Qaabkii loo jeexay, cidii ka qayb gashay, qodobadii lagu heshiiyay dib baan ka sheegi doonaa. Djibouti markii loo guuray tijaarti reer Saylac ee uu Xaaji Diide iyo Xaaji Kuul iyo Xaaji Khayriye hogaaminayaan ee ay ka mid ahaayeen raggii siyaasiyiinta waaweyna sida Jaamac Cali Muuse Jaamac Saylici oo nin abqari ah oo ahaa nin taajirinta waaweyn markii xagga loo guuray. Bulshadaasi waxaa la sameeyey magaalo la yiraahdo Djibouti oo markaa meeshaasi waxay ahayd meel geelu daaqo oo gasiiro la oran jiray, waa la aasay. Magaalooyin ayaa bilaabatay, caasimadeen ayaa bilaabatay, isku soo aruur. Magaaladii Saylac oo burburtay sababtoo burto horaa nooga hadlay ayaa haddana dadkeedii meeshaas ugu yimaadeen. Seeskii la dhigay, dadkii miyiga laga keenay, dadkii la magaaleeyey waxay ahayd in loo dhigo in ay dadka kala buursi ee markaasi hogaaminayay darka siyaasadda waxay ahayd inay kala gartaan waxay iyaga leeyihiin iyo waxay Soomaali iyo canfar iyo carab la leeyihiin waa la kala garan waayey. Tii waxay sababtay 77-kii in darka siyaasadda banaanka laga dhigo bulshadaasi reer Awdal. Way soo socotay dhinaca Ethiopian uu imanayaa. Haile Selassie markuu qabsaday soo dhameeyadii waddankaasi dagaal baa dhacay, dagaalku taariikhdu xoog uguma noqonayo. Dagaalkii dhacay ee Talyaanigu uu ku qabsaday Ethiopia, Haile Selassie waa kii soo cararay ee waddanka Ingiriiska yimid. Magaalo Bath la yiraahdo oo waddanka Ingiriis ku tal ayuu degay oo magaalada London u jirta 100 mayl qiyaastii u jirta. Haile Selassie markuu baxay, dadkii Talyaaniga ay wada kulmeen, ay wada hadleen, ay hannaanka iyo nolosha bulshada ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa ugaasjoodi ugaas Rooble oo ka mid ahaa ugaasyada ugu awoodda badan markaa ee gobolka dhulkaas joogay. Ugaasjoodi sababaha markii dambe loo xiri doono 7 sano ee Kamara jasiiradda la yiraahdo ee Yementa ku taala, sababtii 7 sano loogu xiray waxay ahayd ugaasjoodi in uu heshiis la galay Talyaaniga. Ingiriiskana wuxuu yiri labo qof mooyaane cid kasta oo markii meesha linaalaga eriyaday meeshaasi howl ka qabatay labo qof mooyaane kala wan cafinaya. Labada qof markii ugaasjoodi waa ka mid ahaa ugaasjoodi iyo arrimihiisi iyo 84-kii ilaa 94-kii bixintii Reserve Area wixii ka dambeeyay Haile Selassie soo noqoshadiisi waxaasoo dhan waxay ku qootamaan haddana iyadoo la kala saari waayey dadka halkaa degan ee reer Awdal waxa ay leeyihiin iyo waxay Soomaali kale leeyihiin. Inta markaan kasoo gudbo oo fara badan waxaa jira wax la yiraahdo fashilka nolosha iyo siyaasadda oo iyaguna mar walba lagu riixo dad gooni ah. Bulshada reer Awdal xaaladda soo martay markii la gaaray 19-kii burkii shirkii Burcal la isugu yimid, dabadeedna Boorama la isugu yimid, dabadeedna wax badan baa dhacay, Ilduuf dhacay. Yacni waxaa soo baxay wax la yiraahdo fashil nololeed iyo mid siyaasadeed oo bulshada Awdal ku dhacay, taasoo sababtay in mar walba lagu riixo qolada markaad joogto. Shirkii Boorama maanta markaad dadka wareysato waxaa lagu riixayaa qaladka inuu leeyahay odayaashii gandaha ahaa ama odayaashii guurtida ahaa ee yagleelay waxa maanta lagu yeeray Somaliland. Daahir Riyaalakaahin markuu meesha qabsaday oo dadku filayeen cadaalad darrada inuu wax ka qaban doono oo dadku filayeen inuu bulshada noqon doonto bulsho wax wada leh, ma dhicin oo isagu wuxuu qayb ka noqday dhibaatooyintii iyo dihaleyntii bulshada loo geystay. Waxaa yimid haddana ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Saylici oo maanta madaxweyne ku xigeena. Dadku haddana isaga haddana waxay ku eedeenayaan eedda iyo rafaadka iyo saamixumada iyo kalsooni darrada isaga inuu ka mas-uul yahay. Waa qodobka labaad ee qodobka koowaad, yacni firqadiisa labaad waxaa keenay dhibaatada maanta jirto. Qodobka marka firqada saddexaad ayaan israacsanaya isla qodobkaana, dadka oo masruufta dhaxalkii awowayaashood. Bulshada reer Awdal maanta waxa weeyaan waxa ay ku nool yihiin ay masruuftaan waa dhaxalkii awowayaashood, waa wixii awowayaashood qabteen, waa dhulkii awowayaashood ay difaaciyeen, waa intii awowayaashood ay wax ka qabteen, wax kale oo intaa dheer ma jirto oo aanan ahayn. Dedaare guri yar iyo aqal yar meel laga dhisan horumar maaha. Marka qodobkaasi ayaa muhiim u ah arrimaha qaarkood, kuwa kalena waa kusoo dhawaan doonaa. Waxaad leedahay macnaha xusuus bay ku nool yihiin ilaa xilligan. In waa sheeko aad u dheer oo xiiso badan oo u baahan marar kale in laga hadlo. Laakiin in gobolka Awdal wuxuu ku yaalaa 3 qaybood meel ah, Ethiopiana xuduud buu la leeyahay,
جبوتي الحدود بالله سومالنا الحدود بالله بقول كأعضو لو كتر سيها مانتا إن سومالنا وكتر سيها وقيب كيها ما إسلا ده هاي سياسة ده قيب وكيها هاي إن دولة إن معناها سومالنا وقيب كيها إلا إذا سبوح ده وهو جرينا سي إس إيه سنو دمين إسلا ده هاي بركة للي هاي قبل كأعضو لو كتر سيها سومالنا ضد بعض مودا إن سيدا أي يكون قبوب يعني أو كفر حسينهم لكن حقيقة السيدة معها حقيقة وحنا نقول إنه تعلنا هي حقيقة ويا كلا فوقتها and that store أما النظام غير هي أفضل إن يسوي مال كم تاي مال لكم يا محمد okay and وحا مهمة إن نغيحنا وما حيسوي مال لنا ضد كور تاسع مهمة تامر كي نغيحنا كاليتها أفضل ونفهم كرنا وابعي هذا سومالي لان سومالي لان سومالي لان وحاويان ايق عانها اما روتيقا اما غطول ضرورو وحي ليهين وقت اي دعان يعني عانها تويب ستو حالقا باشان عيشتو دو عيشة كده بني اي دعان قدرت دو اللمي مقع سومالي لان ومقع اكسباير وو اكسباير وو دعي لحدن كيبا ودن بيسي مقع عان وحا مانتا كو قبرارتي اما هوان ونمن شخصيات oo ku macaasha ama caalamka kula macaasha inay magacaan ay wax ku noqdaan marka Soomaaliland marka la leeyahay Soomaaliland qeyrna maahan dulna maahan dadna maahan laakiin waa koox kooxdaasi marka wax macaash leeyda qayb ka mid ah ayaa reer awdo ka soo jeedaan kuwa reer awdo ka soo jeeda ee Hargeysa fadhiya ee macaashka wax ku leh dad la soo doortay oo bulshada reer awdo ay idmadeen ama ay kaleeyeen ama ay dirsadeen ما أه نكستو وح أمسيها إن قدر لقى سوقتي لوير داي ما له حلو صلاحي دبوا دنا ما تبدل سي كل كار رير أفضل خرينا وقمة سميت أهل سوماليلان ما أنتنا كمين مع لكن ويجيران شخصيات كبيش عروت هذا وحيا بقى وين إنه ويد أو ويد بكان ويدنا أيكو أي فلعلنت هذا تاي وحويان هذا أضيع عقل كأم السودان كمشي جوجا كتر هذا وما هي مقام كان أتكون نوشاي يا دت كاجي يا نوش تاني يا محامي سلام فوق علي ويقول هذا عروت يا غير كان كبيشة سياسي ويقول يا غير كان كبيشة يا عروت مركا نين عروت يسبيلنا يو مصير أمدين أم هل ذكره كمان هل ذكره مركا غير عوضل وحويان وحاي وحا دول مجاي ما أنت كوجران أو جو عن قول درر السياسة ده مركا اللي جاي ما دو دولة نمدي يفدرال كي يقيمه الدولة ده أيه كقتينه taasana oo sabab ah inay noqdaan dad ku jira yani dhagax laba dhagax dhaxdood waa gartay aan dib ugu soo noqdo arinta ka hadlayso ee Soomaaliland shirki dhawaan lagu qabanayay Djibouti ee waxa loo kala fadhiyay Soomaali ee Soomaaliland gobolka awdal waxa matalayay gudigii ka socday Soomaaliland haddii marka ma waxaan leedahay macna gobolka awdal kama qayb gelin baan leedahay shirkaas maadaama uu ku magacaawin yahay dowlad Soomaaliyana ay ku qiimeeyay inay Soomaaliland horfarisanayso oo Soomaaliland uu ogtahay inay yihiin gobollo badan ay in oo Soomaaliland ka tirsan sida gobolka awdur uu ka mid yahay oo dowlad Soomaaliya marka ma waxaan leedahay dowlad Soomaaliya waxay soo horfadhiyay dadyo kale mise dowlad Soomaaliya iyo gobolada waqooyi ku yaal dhan ma soo horfadhiyay waa su'aal muhiim oo qudheeda u baahan daraasadeen iyo in qof walba halka uu doonayo loo xaqo dowladda federaalka way dareensan tahay waxay hor fadhiday inaysan ahayn gobolada waqooyi way dareensan yihiin dowladda federaalka reer awdal iyo reer sool iyo reer sanaab maysan hor fadhiyin iyo qayb ka mid ah togdheer waxa weeyaan arrimuhu waxna waa wax muuqda waxna waa wax qarsoon waxyaabaha qarsoon ee dowladda federaalka u qarsoon iyadoo weyn ognahay hadda ka hadlimayno waxna waa wax muuqda waxa weeyaan marka la leeyahay matalad marka la leeyahay aniga waxa ay matali karaya qofka aan idmaday ama yani martabada iyo maqaamka iyo sharafteedo yani ugu matali kara kaasa qofka aniga ay matalaya waxa meesha isagoo hor yimid shirkii ka horeeyay ee Turkiga lagu qabtay laba goor kii Imaaraadka lagu qabtay kii London lagu qabtay kii kan kasii hore Djibouti lagu qabtay intaba waxa ay soo fariisanayay dad matala dawladda federaalka ama dawladda ku meel gaarka iyo shakhsiyaad gooni ah oo huwan magacaasi ninka ka matalaya maanta la Soomaaliland baanahay wuu ogyahay isna wuu ogyahay anagana waa ogna ilaahayna wuu ogyahay
إنه سومنلان متنين ووجيها قبل هذا بارجا واحد كسرده ووكسويها قبل كسر إنه سجعان كوين ووجيها قبل كتقدر قيبها أو بعد إنه سجعان كوين ووجيها إنه سن أول المتنين لكن واحد ترى قال جلاء يقعد دلاله وكهلي رجع حرف دي فدرال كمتلي رجع فدرال كمتلي وحويا لحال حراليال حال حراله عصو قطب الحين دم عن من كان هرجسكي متكسر سومال لان هدات شم قبل أيك كومنتاي وسومال لان لن أجرتو وحنو بعنا هدات كسومال لان متلي تاسي وحن كتوسيا إني مشا كمرنيت نمك هرجس كيمت وحيكو أندعودين أو كو قصبين ما يعني دولة فدرالك هل قف أو هروغوي يعني لو جس صدرين درك سياسة ده يدات كوضع حليا تاو حيكو عدينيسا تاو حيكو عدينيسا دمت قبل هذا وغوي إن المشا لوجوجين و ان لو سو فريسن لكن لو فرفديه مشى الا غنعيو كوخو غوني وايو هدي لا غنعينيا اودل يسول يسناك وهي اهيد وزير غير اودا لا جيرو وزير غير سناغا جيرو وزير رسولا جيرو وها جيره دد خليبانا وها جيره دد اقل كسره كو جيرو ري اودل يو لبدا غوبلو كلا ددكاسي او متلا فدرال مغا فدرال كو سوقدو وحدنا متلا غوبلودودا ايا غرنقسن لها حنونكا يا كاركا بلوشودودنا درنسن لكن نين هرجيس كيمت او اودل با ان دد اودل لغا دونين او سو لغا دونين او سنغ لغا دونين ايا و خور فرستاي مرتبدي دولنمدي يا سومالي marka ta anu waxaan aaminsanahay waxa meel ka dhac ku tahay sida hore noo sheegay bulshada gobolada waqooyi oo waliba loo sii kala xaglinaya ki dowladda Soomaaliya dumiyay ee qaranka baabiyay ee ummada meehanaabiyay ayaa hadana madaxda loo salaaxay xasagii hadana la doonayaa in yaani sad bursin la siiyo sad bursin oo ma baahno nin dambiila dambiila sad bursin oo ma baahno sad bursin waxa u baahan ninka Soomaalinimada u dhintay ee la hadda loo dilay ee calanka gadaashayda yaala habeen daraar lagu hagaajinayo kaasa u baahan inay dawladda federaalka hoos u eegto ee Soomaalinimada san eegto marka in muhaddadahay dawladda federaalka ayaa ka saxatay hawsheedii iyo sidii dadku la macnaha in wala shiri leed gobolada waqooyi oo dhan wada dhan en waxa weeyaan adduma waxa uu soo jeedinaysaa dawladda federaalka maya aad oo ma soo jeedinayo laakiin waxa weeyaan waxa muuqda ilduuf siyaasadeed oo aanan markii koowaad ahayn oo markii labaad ahayn oo markii saddexaad ahayn waxa weeyaan Soomaaliya waxa ka dhisan dawlad federaal oo la aqoonsan yahay 18 gobol dadba ku jira aqalka sare dadba ku jira baarlamaan ah waa wasiirro dadkaasi waxay matalaan goboladaasi suurtagal ma aha qof reer awdal iyo sool iyo sanaag ah oo ku jira yaani dawladda federaalka hadana in la yiraahdo gobolkaagi iyo dadkaagi waxa matalayo nin googooni goosad u socda ayaa matalaya laba isqabanaya ma aha dawladdu waa inay dawladda federaalku waa inay cadeeyso in Soomaaliland ay wadan go'ay ay tahay ay ogolaato ay cadeeyso aanan ahayn waa in ay dawladda federaalka Soomaaliland la maqaam dhigto sida Puntland oo kale sida Hirshabeelle oo kale sida Jubaland oo kale sababtoo ah iyaguba ku matalaya halkaan way joogan Soomaad garan kolka waxa weeye dawladda federaalka ilduuf siyaasadeed iyo mid taariikheed iyo mid la cafin doonin oo bulshada goboladaas in cafin doonin ayaa goor walba ku kacayaan dawladdu iyo shakhsiyaadka hoggaaminaya way isbedelayaan laakiin taariikhdu isma bedelayso dadku isma bedelayo dhulkana isma bedelayo barri ninka yimaado waxa uu sii qalinka ku sii duugaya shalay ninkii jooga qaladka uu galay ka shalay qaladka galayna ki dahad qaladkiisa u bilay ayuu raadkeedii hayaa marka taasa sababaysa ilduufkaasi in mar walba ay ka faa'iideystaan shakhsiyaad gooni ah oo marka hargeysa fadhiya oo og bulshadaana wax yihiin taasana sababaysa in dawladda federaalka maadaama ay la shireyso gobolada waqooyi iyo Soomaaliland ahaan la shireyso in waxa cad in gobolka awdam inay xubin ka yihiin macnaheedu dawladda Soomaaliland madaxweyne ku xubin ka yahay waxa cad wasiirro ku leeyihiin marka taa ma la iska dhigtiri karaa ولكن مدام اي كمديين سومالان اي كمديين سومالان دد كجوغنا حق او يمنا اي او هادليان سومالان marka dawladda Soomaaliya waxay ka dhex aragtaa in goboladii hadda aan ka hadlaynay gobolada waqooyiga ay qayb ka yihiin ee la hadlayeen aasi Soomaaliland aan horeban hadalka u sheegay aan sideedaba dawladda federaalku xaqiiqda meesha ka jirta way ogyihiin laakiin waxa jira awaamir iyo awoodo dawladda federaalka ka sareeya oo ku dirqinaya
عيد كستوا واحد طبعاً هيسو إن سيدا يروح الدنيا الله فرسته أوله حاسي وأنه وده كسونا وأكو ذلك أنا معمولة مارية ما راح ده أنا مركل الصوص على يجا أقلاده هدينا نكواسي إيشون كوي الدنيا عن أقلانه دبوع عليه إلا شركة عطينا أبناء رقم ما راح أهيا ولا صوت دورتي وما راح وينيال يوزيره عالم كيركوا من الدنيا أو ماشى لك صاري ما أنت لو ولي ويجتها أوله إن مارية إن أجاسمة أيها هرت حوشان ولا دولة فدرالكا يو شخصياتك أما مامولك أرجيسك الصعدة ماشى تري لبده وده بوحي غصب ديان قواسي دولة هالشاركة سيدا إثيوبيا وجيبوتي أو دران درنتا يجوش أو جيبوتي الهيد دران درنتا الدكتور أبيه ولاها دوشنا أيكسي صعدة أيك أجاسمة ينو أوده حنا شيء جيو أنت بوي أكسوين غير أوضل أفرقف من متري كريان سول والله ميت سناجنا والله ميت تقديرنا والله ميت هذا الكلام مرتدي سوى حيتاي وحاجر واحد يا ذي عي واحد عي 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 واق عي جي واق بريا نكيل عنا كل يتابع لي هذا شيء عي وماشى لوحدي عي جنا وا عنتو لصيو قف كم مرتدي دالمنا يا لصيو قف كم مرتدي دالمنا يا حل جي لو قتل قال إن لم مرت صورة حدا لم مرت صورين لكن مركو واق بريو لصيو عنتو وحوي المحن قتا واحد جبرني ماذا كم بحصل وح ماشى كسر على عي عي جاسم وسكوك وغنيا حقيقة ضبط أنا وحويان وامد ميسك هوستي سكوتشرتا ما هتن أي نوع مكاركين سيدنا لو حل كلام مكاركين تها قبل هذا بقوي ما دابا إن أي عبنا يان أي سن أي شيء يان إن سن كم يدهن شركة يرمها لو علي سيدنا رتا الله ماري كلام لو حل كلام إن ويفتو ده هاي إن غضب بضرب بالكم كوهيا لكن ونسوقنا لنا أنا وسبرنامج كنا سوق كوبنا لنا إن أرتو وحويان وإن نفهمنا أمكن كي يغاب كي لبعضنا لو ألوسي جريتان كواحد الله ويا رسول الله وحوي وربيتان شخصيات جونية يوم بلشدي تيدي بندر حوج لغو مغوني ذاتك حوج لغو مغوني ولي ما ذحكروا ما يسنقادن نقالها هم بيقولوا بربريا مو بربرين سياسة هم بيقولوا بربرين دقان هم بيقولوا بربرين بلشدي قبل هذا وقويه كنور وحكيلي استرتها ومال وقدر مالمه ما ملك هرجيسا وحكو تيرسي هاي لغالها بيش عالم كسيسو لغالها بيش عالم كسيسو ويان وحا اوود يو مرغ اللوغو شاگان ايو داد يوغا عان سو مالي لان آمي سنين بلشادة مركا وحا كود عاي هوتو الهمك ايا حنجب ايا وحا كود عاي رفادين بدن با كود عادي حالكو وحاوي دادكا كود نغن ميشاسي انا ايوغو لاي مادان وحا ايوغو لايهين او اي دونيان إلا مالي كمانتا تاريخ دالما هيو أولاً يسول يسناك وح يكون درسلين مامور كاسي مامور كاني أوديه مشا كتيري يغاب كستوكي مادن أما درجي هلا هذيك سدو أما عتكل هلا هذيك سدو إلا مالك مالنتا إلا حدا وح لا يسكون درسلي أو لجوه شيء أو دستورة مجلو دت كاسي وح أمي سناين أنت سومالي كده لانسوا أنت جمهورية سومالي يدبو صن غنسوا أنت وبدي سومالي علن كده لب دب لب بليو إلي هو سنادان أو أتكستان وواياها أدك إلا دباشان ما أنت لكي دولد نمري باسور نقطي ما أنت وحاي ما نيسا غير أوضل إني صوبحان أو أي شيئان إني سسمال لكم بدهين غير خاتمو غير سناك قبل كاليا تقدر غيب كم بدا انتبا هو هذا المركة ويسو أفجر ميسا وحين كو سو أفجر ميدومتا إذا ما ألت دورشوني كان سو السعودة إسبدل كان دعيا يا الله في ليا إني وحان إسبدل دونان تحسن أن يقولنا أرجينا يا إني برشدو أي فهمان؟ وما تصلت هاي برامج كاس رسالة إنت صيغ سوق وجوينا مركلة إيوه إن أدوات ما صدق فصل برونا إيوه شكله إيوه عن أكان لين برامج كان كان لين قصص على سومالا إيوه مقام كي كلهم جوار كوضع اللي جوار لذا كله أدوات ما سنتين ومركلة إيوه أيرو تي في أو نو